gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa kulamo hoose ka sameeyay maalmihii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soo. Waxana uu ku guuleystay talaabooyin dhowr ah oo isxigay kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen deegaan hoosaadkiisa inuu kulan isugu keeno kaasi oo ay ka soo qayb galeen dhammaan qareeraytiida iyo madax dhaqameedka halkaasii. وحنا الشركة سيقايبكا أها تليا مهد عن باشي قراد شامع قراد إسماعيل إيو قدوميها قولها وكيلة دا يتشمورية دا سومالي لانو شر قدوميني كولان كان يو لغاقا الرنسان أيي حالة دا كتاقنيد مدوين كيو قدن بيسي قبل كاسي أيا وحا كاسو بحاي صدح قضوب وآيو أركيني نيمهيم يو لغا مارمانو يهين وقت كان حادر كا ديقنا شاها إيا حالة دا نبدقليو إي مقالة دا الله سعانو ودي حارون تا قبل كاسو وحنا أي نكسو كوبي دونا وربحين تينن عبد الرساق خليف أحمد oo ah ninka saddexaad ee ugu awooda badan nidaamka dawladnimo ee Soomaaliland ka jira ayaa waxa uu ka waday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool muddooyinkii ugu dambeeyay kulamo hoose oo aamusan kuwaasi oo loogu gogol xaadayay xasiloonida iyo nabadgelyada ka maqnayd maalmihii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool daqdaqaaqiisa ayaa waxa uu ku guuleystay markii ugu horeysay deegaan hoosaadkiisa inuu shir isugu yeero kaasi oo ay go'aamo ka soo baxeen waxana koobka ahaa deegaankaasi inay ka baxaan ku lug lahaanshaha qalalaasaha iyo xasilooni darada muddooyinkii ugu dambeeyay ka aloosnayd halkani iyadoo ay isla qaateen cid kasta oo nabadgelyada ee hel u ah inay iyaguna garab ku siiyaan waana qodobka koowaad ee kasoo baxay kulankooda deegaan hoosaadka gudoomiyaha golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka labaad ayaa ahaa inay madaxda iyo xukuumadda Soomaaliland la galaan wada hadal rasmi ah kaasi oo ay tabashadooda miiska saarayaan halkaasina lagu gaari doono xal iyo islaabxaadasho waara nabadgelyada iyo xasiloonida Laascaanood salka u dhiga qodobka saddexaad ahna kan ugu dambeeya ayaa waxay isla qaateen inay dhammaan ciidamadii ka baxay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dib ugu soo celiyeen si ay uga qayb qaataan xasilinta ah iyo sidoo oo kale salka u dhigitaanka nabadgelyada halkani muddooyinkii ugu dambeeyay ka maqnay waxana sidoo kale qayb ka ahaa kulankooda wararka aan rasmiga ahayn laga faafinayo gobolka kan inay meel uga soo wada jeesteen iyagoo ku taageeraya xukuumadda Soomaaliland iyo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland cid kasta oo nabadgelyada ka soo horjeeda inta laaba sharciga waafaqsan laga qaado deegaankaasina ay ku go'aansadeen nabadgelyada inay wax dhaama jirin waqtiga xaadirka waa markii ugu horeysay uu qaado Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo ah gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland talaabooyin sidan oo kale ah isagoo iminka noqday mas'uulka kaliya ee ku dhex sugan magaalada Laascaanood gudaheeda marka laga reebo ciidanka qaranka iyo saraakiishiisa waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixineena soo socda wixii ka soo kordha ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.